magacayga waxaa la yiraahdaa Najim Muxidiin Shacab sanad waxaan ku dhashay wadanka Itoobiya hooyaday iyo aabahay anoo yar ayay kala tageen hooyaday way iska tuurtay hooyaday markay iska tuurtay nolol adag bas ka soo koray noloshii adkeyd markaas ka soo koray waniyahu adduunka aad arkaysaan maanta heerka uu marayo inuu akhrisan yahay waxa ku daliila ilma dhalaysaa halka hadduu rafanayo oo nafta ka baxayso halka hadduu rafanayo wadada dhexdeeda yaal dib uma eegis maxaad u dhalayso adduunku keenays ma iska days wallahi billahi muuqaalkan waa muuqaalkii igu naxdinta iyo murugta badnaa oo abid reaction ka soo sameeyay gabadhan qisadeeda laga soo duubay aad ay u dheer tahay intii markaasi aan ka awoodno waqti inuu samxay aan ka soo qaadan doonaa sida hadalkeeda ku xusan qaybta koobaad waxa ay sheegtay in hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen ayadoo aad u yar oo naasnuuga dabeedna hooyadii ay turtay aabihiina uu ka tegay ubadkan hadday hooyii aaba kala tagaan horta dhib bay mutaystaan inta badan oo taa cid walbaa og oo wax badan ayaad aragteen ilmo lagu tuugsanayo oo bannaanka yaalla oo aabihii dhalayna uu nool yahay oo 20 jir yahay dhibaatadana waxaa iskale ragga intay mas-uuliyadda qaadaan haddana ilmaha ku dayacayo dumarka ayaa iskale dhibaatadaas sidoo kale dumarka laftirkooda ma fadhiyaan sababtoo ah dhibaato ay ilmihii u tuurta ayadoona arag bay ninkii markay nacdo ilmihiina nacaysaa ninkii markay nacdo iyo ilmihiina naci intay ilmaha jeceshahay dhaqaaleynaysa xanaanaysa waa intay ninka jecesha wada joogaan hadday ninkiiba kala tagaan ama ninkiiba ay nacdo waxaa macquula intooda badan ay sameeyaan inay sidii ninka u nacaan ilmihiina u nacaan laakiin ma oga ilmahan si uu ku karoba ilaahay subxaana wa tacaala inuu risiqiisa u ballanqaaday afkaa marka la dilaacinahay wixii lagu cunin lahaana ilaahay u ballanqaaday oo u sameeyey berri markuu weynaadana iyadoo uu anfacay si walbo hadday oga tagto hooye ubad waxaa qasab ah berrito isagii bay mutaysana hoos imaan waayo da-baa geli xanuun baa dhici wax walbaa imaani ubadkaasna hadday iska weynaadaan oo ilaahay muxuu ahaayey waddo fiican mariyo oo ubad wax garanaya ay noqdaan waxaa macquul ah inay gacanta ku qabtaan hooyadood haddana dib ay u raadiyaan marka kama fikirayso marka rag iyo dumarba qarniga maanta aan joogno waa qarni ubadka intii la dhalo waddada lagaga tegahay subxaan allah wallahi alcadiim muuqaalkan aad baan uga murgay aad baan uga xumaaday ayaan sidii iska shaqayso kadib markaas iska shaqaysay sidii baa xaggan Soomaaliland ee welibana wajaale ayaan shaqo u soo doontay shaqadii anoo xaafad u shaqaynaya baa inaan jaarka ayaan isbarnay inankii markaan isbaranay baa habeen anoo usii socdo suuqa ayaan is aragnay wixii guur xagee tegaysaa waxaan ku yidhi suuqa anaaba suuqa u socdo oo kusii gaarsiinaya soo gal bajaajka saa markaan bajaajka u soo galay lugta u horey soo saaray ayuu mindi ugu qabtay wixii guur carjuuqe mana hadli kartid carjuuqe mana hadli kartid kadib ragga Soomaaliyeed baan u imaanaynaa marka ragga Soomaaliyeed ee qarnigan joogo waxaa maqli jiray weligeeda la dhihi jiray rag wadruwa markii la leeyahay yacni dhanka damaca ayaa loo leeyahay haweenkuna maxaa yidhi waa hilib bisil bal dhurwaa iyo hilib bisil isku meel geeya marka waxaa soo bixi dhurwaaga hilibkaas buu cuni dhurwaaga hilibkaasuu cuni mar haddii haweenka hilib bisil yihiin ragguna dhurwaaga yahay meesha maxaa yaalla waxaa la dhuwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarto dhuwaa nimaan aqoon u lahayn yaa hilib ku raro si walba had u carbisan yahay oo maanta hilib aad dusha ka saarsaarto waa kii kaa cunun wey marka waxaan ula dan leeyahay ayadoo ragga waa dhurwaa la dhihi jiray kuwa maanta joogana waa ay door yaywi way kasii dareen dhurwaagi wax kasii xun bay noqdeen oo qashin ahay noqdeen sababta waagi hore ma jiri jirin in gabdhaha la afduubto in la kufsado in wax xumaato loo geysta ma jiri jirin beddelka afduubashada waxaa jirtay gabadhan wax dulgaraac la yidhaahdo oo guurka ka mid ah oo gabadha hadday ku diiddo aad intaad rag xoog waaweyn oo ciidan usoo kaxaysata aad xambaaran gebigeedaba laakiin ma kufsanaysid iyadoo nabadaad guri geysani sheekh baad iyo wakiil baad u samaysani waad meherini kadib reerkooda la xaltabi reer bay ku noqonba dad reer badanoo saa ku dhisan baa jiraba oo muxuu ahay dadka weynaaba yaqaana dulgaraac baa la dhihi jiray intaa waxaan ka ahayn ninkii gabar erey xun ku dhahaa xitaa wuxuu ahaa nin tallaabo laga qaado ahaan jiray oo muxuu ahaay aad iyo aad la ceebeeyo ahaan jiray laakiin kuwa maanta jira waayey ruwaagii way dhaafeen waa qashin caadi ah
gabadhan yar ee maskiinta ah ee sidan muxuu ahay intan la eg da'deeda ayuu toori ku qabanayaa oo afduubanayaa uu doonaya in wax ka daydo ama uu kufsado doonayaa iimaanka ilaahay geed dheer kaa saariyo lagu soo qabay sii waday wuxuu igay gurigu igu haystay 6 habeen markuu igu haystay uu kalba suu doono iga yeelay waa afar niman ayuu igu yeelay 4 niman markuu igu yeelay iyo isagii shantoodii baa bajaaj bay soo kaxaysteen bajaajkii bay igu kaxeeyeen magaalada meel ka baxsan ayay geeyeen say doonaan markay iga soo yeeleen baa isaga kii kaxaystay markii hore iyo ku kala iga soo tagay markay iga soo tageen baa 3 nin baa igu soo haray 3 nin iyagoo leh medila kawma kaga sinaa ma gowracna baa askarta roondada oo wareegaysa ayaa meesha igu timiday markay meesha timiday ay arkeen nimankii way baxsadeen anigii oo meesha jooga ayay soo qaadeen waxayna ay keeneen saldhigga Wajaale baladu eeg waa waxaad ka hadlaynay hal nin nooc doona ha ahaadee uquba ilaahay hawa ku rido habaar ha qabo oo halkaa nin wuxuu doono gabadha ku sameeyo 6 nin oo ilaahay baan kugu dhaariyay qoodhi xiraala ah oo rag ah oo isku raacay gabadha nyanta in intay kufsadaan duur geystaan ay wixii doonaan ku sameeyaan maxaa raganimadoodii noloshooda ay taraysa haddii se la soo qabto muxuu mudankooda yahay lacag baa laga qadqaaday xumeyn baa laga qadqaaday waa la sii dayn micnihi sidaas weeyaan qabiil baa la xirini meeshay laan dheere ku yihiin waa reer hebel waxyar bay samaynayaan yacni waxaa laga soo qaada laciib saqiir gabadha dhibkaa loo geystay waa la sii daanayaa intii lacag yar laga qaado oo weliba gabadha ehelka iyo tolkeeda ay qaybsadaan iyadoo waxba lagama siin kuwaasoo kale mudankooda intii laisku xiraa 6daba hal suug lagu dhufan lahaa wallahi alcadiim ilaahay magaciisa dhiga Wajaale markay i keeneen baan wiilka reerkoogii baan sheegay markaan sheegay baa hooyadii baa la soo xiray hooyadii markii la soo xiray bay hooyadiina waxay sheegtay kuwii kale hooyadiina sheegtay kuwii kale ayagana hooyooyinkood baa la soo xiray markii hooyooyinkood la soo xiray baa aniga oo biigi waxa lagu qoray inaan anigu maxay ahayd raali ka ahaa oo anigu leeshiyay oo anigu leeshiiba oo biigi la igeliyo aniga la igu qoray taliyaha Cabdullaahi Sibille baa aniga meeshii yagiina uu sii daayay anigana meeshii igu raabay kadib markuu aniga meeshii igu raabay aniga meeshii ku dhibaataysnaan meeshii iskaga jiray baa isagoo Wajaale u soo xaggan Hargeysa soo kacay oo soo socda Maghrib ayaa aniga soo qaaday Maghribkii markuu soo qaaday baa suubii sooday dowladda loo geeyay iyo taliyayaashii saldhigyada haystay ee loo geeyay haddana xaqdarrada ay ku xukumeen baleeg waa dumar waa cunug yar waa masaakiin aabbii ehel meesha uma joogin shaqaalay ka ahayd familkii dadka meesha joogay iyo qabiilkii iyo qoladii meesha joogta u tashatay waxaa lagu sameeyey marka xadgudub aad u weyn oo dhan dowladda dhan shacabba leh oo biigi waxaa loogu qoray in iyadu ay raalli ka ahayd oo nimankan iyo ninkanba iyadu ay ballansatay oo sidan ay ahayd keenay saldhigga ku yaala Gibili markuu i keenay baa waxa la yiri way waalantahay naagtan waana xagga dhimarka ee dhakhtarka waalida ee Gibili ku yaala geeya maxkamadii baa la iga sii qaaday waxa la geeyay dhakhtarkii baa yiri inanta yar ma waala waxaad ku sheegaysiin maaha kadib waa la soo celiyay markii la soo celiyay saldhigga la igu soo celiyay saldhigga sidii iskaga dhex jiray markasta maxkamadda la geeyay kolba la soo celinay kolba la iyadii dhibanaha ahayd baa maxkamadda la geenayaa oo la sii celinayaa la soo celinayaa oo bigana lagu qoray inay waalan tahay inay raalli ka ahayd inay waxaan samaynayso intaasoo maxkamaddii intaasoo station ama xabsi ay isku maraysaa nima yahabow adduunkan meeshii u dambaysay baan taagannahay halkii u dambaysay adduunka sayntiisii baan taagannahay ilaahay hana samata bixiyo ilaahay ha naga dhigo kuwii xumaanta ka tanaasula ilaahay kuwa noocaas oo kale ana fir i farac kama reebo oo naarta Allah ku fogeeyo oo Allah laayo oo umada ka qabto